habeen wanaagsan dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa saynab warsame siciid yanaadeer soo dhawow aad baan idinlamahorta caydu inaga reeban waxanu doonnaa nanu wax isu waaano qarankanina wuxu inooga bahnyahay sidiisaba hiil buu inooga baahanyahay wayo qarannimadeenu wata aynu meel walba ku fadhino ee anu dadka ku dhaano maxay ahayde yaan cayinaga reeban reer walibana wuxuu leeyay birmagedo oo dee sharafiyo karaminaga mudan yahay waxaan horta muddo hore ay ugu dambeysay life facebook waxaanu malaynaya tiktoku muu jirin dhalinyaradan tiktoka ku jirtaana maxay ahaydean ee facebook malaa sida loo isticmaalabamay garanayn o iyaga tiktoka ugu horeysa salaan dhamaantiinba l alaan sharaf iyo karaamaba le ka hadal xun soo qorayaa kolly salaanigama mudma fikirkaygan soo jeedinaya haigu ceebsanin waaweya fikirkaaga todoba sanaad waday kaygana haddaan bilaabay markaa ha dhibsanina nomor trbl aad baan suusu kuu salaamaya waa markii igu horreysay in somaliland joogo olole waxyaabaha horta mucjisooyinkii aan arkay baan idiin sheegaya aan joogi e waan ka qayb galay qayb baan ka ahaa oo anigu meel nin mujaahidi jooga da in aanan cid kale u oroleyneyn oo aanan maxay hayda cid kale taageerayn ummaddeenu ino ogta ilaahayna ugu ogyahay laakin waxyaabaha iigu yaabka badan باهيدا يا حنونكا يا بوكا و ابو ريو محي هايدين او ابو ريو باهي ان شرينو كالي و دوت كوي نورين و يدسناين و يدغناين شرفي كركي نها اي ابو ريسا اي ابو تي محي هايدين او لو ابو ريا و ayaa oo adiga wax yaro fudud kua ayaa wax weyna taasi haba ahaato dhallinyarada markaad weydiiso eada la sheekaysato wax weyn uma baahno wax buran uma baahno xoog weynba uma baahno dharkoodaa isboortiga e iyo kabahoodaasay u baahan yihiin jas qarankoodana no way jecelyihiin meel loo dhaafaa intaa ma jirto meel loo dhaafaa dhalinyarada somalilan ee joogta hadday isboortigooda e waxyaaba badan baad ka faa'iidaysaa marxaladaha ay dhalinyaradu ku sugan yihiin maay haydemarka waxaad soronaysaa talow dhalinyaraduma waxay sugtaan waqtigan inay dhar isborti iyo meelay ku yara maxay hayde isugu yimaadaan oy fan ku wadaagaan oy jaasaan ceeb kalema samaynayaan way soo baxayaan way farxayaan way jaasayaan way qoslayaan way heesayaan fanaankay jecel yihiin bay la heesayaan horta dhib kale male laakiin dhibaatadu meelo kale ay ka timaadaa innaga dhexdeena maaha dhibaatadu dadka caadiga ah eg dad caadi a iyo somalilan waxaa jira dadaan caadi ahayn dadka caadiga ah dhibaatadu kama timaado laakiin awaxaa jiraa dad caadinimadii sidii maxay ahayd qofka bini aadamkaa lagu yaqaanay dhaafay oo xaq meel kaloolad garanaynoood u tallaabi karin kasoo jeedsaday ayaa aya, aaaayaan ku arkay waa waxay wa doorashadu anigay tustay qof waad diidi kartaa siyaasad waad nici kartaa xisbi waad nici kartaa mid waad jeclaan kartaa laakiin waxaad moodaa dadka qaar inay waxaasoo dhan isaga qa walaaqmeen qarannimadii iyo yeah, jiritaankeennii iyo yeah, calankeennii iyo yeah, wixii loosoo marayba waa <laughs> lailaago nacamtii awrka maxaa loo loogu xidaa hoggaanka inuu ku daba socdo soo maaha hoggaankeennii oo dhan ayaa haba yaraatee lumay dadku xidhay lahaayeen <laughs> <laughs> ama dhaqankaa ku xidhaya ama diintaa ku xidhaysa ama sharciga aynu dhigannay ayaa ku xidhaya sharcibaynu dhigannay sharcigii aynu dhigannay waa tii loo baabi'iyey nimankii salaadiintaaha ee isxilqaamay awgeed waatii sharcigii halkaa la yska dhigay ee la yidhi xaalku xulmaahee waxal si ay inamadii buurta korena uga soo degaan waatii la aaminay hadda bal dhegayso hadalkaygaa dhegayso waatii la aaminay waa adduunya gaddoon waatii la aaminay dadkii dadkii la aaminay ee dhexdhexaadka inay ahaadaan oy reeraha u taliyaan ay ahayd habeen keliya waa kuwii tudisoreejiyey waxaas waxbabaa ka soo qaad waxaan waxaan ku farxay inaan meelay joogtay magaranaye ninka salaadiintiina koofiyadiisu leeya btiri ana kaarkeygan le ciddaan doonaan ugu cadeyna dimuqraadiyadu wa taa dimuqraadiyadu waxaweyaan inaad fikirkaaga xor u ahaato iyo ra'yigaaga lakiin waxaasoo dhan waxaa kasoo waxaa kasoo daba maray maxaa la yidhi quraan maxaa isku fuuqsaday kufuwan axad waxa ka soo hormaray baahii way jirtaa waa la fangareeya xisbiya waa la fangareeya xisbi weliba xaq buu leeyahay in la fangareeyo lakiin maaha inaad qarankaaga burburiso ragga maanta waaweyn maxay ahad qaarna isaga kendhigaa minus qaana iaga kendigaablas raggaas maalinba midi soo baxaya maalinba ba dinku fiirsada waliba fari kama qodnabala yii fanoole ilaa maalinta ay doorashadu dhacaysa inukaarka ku ridano way soobaxayaan oo way socdaan raggaasi weligay ismaan ismaan lahayn waxaad odhan doontaa rajiimkii idinbaabi iyey waxyaabo badan buu ka xishoon jiray ragga baayac mushtarigeennu ha ugu horreeyaani waxay ka xishoon waayeen wixii dadku wada lahaa inaanay iibsan inay xataa iyagu idhaahdaan war magaaladaa duntayi naga daayo meel kale inoo raraa meel wal bal idinku u fiirsada markaad indhaha saa isgu qabato oad hargeysa isdhex taagto meel walba nin baa cushtariya kaaga muuqda meel aad isodhanayso dowladdu way leedahay halkaa yare mujaahidiinta sooyaal ayaa ku jirta sooyaal ayaa ku jirta jeelka iyo dhakhtarka weyn saddexdaasaa ka haday en maxay ahayd a iyo iyo bangiyada ayaa ka hadhay meel walba nimankaa baayac mushtarigii way iibsadeen okay cidma cid baa wax tidhi ok way qorxiyeen magaaladii way noo qurxiyeen waynoo mahad celinaynaa waayo wixi a inagay naga shaqaysteen ayay dib u geliyeen la meel kale kamay keenini innaga wixi ay naga shaqaysteen ama haynagu qaaliyeeyaan ama haynagu yareeyaan wixii ay innagay naga shaqaysteen ayay dib u geliyeen ceeb ma aha waaweyaan wax laga xishoodo <muchas> ayay ka xishoon waayeenoy madaxdii ugu horreeyey iyo kuwii maantaba haddaad doonaysa inaan taa sameeyo taa waa inaad ii samayso nacamtii maantay soo baxaysaa maanta lagu tusayaa maantaad arkaysaa maalinba wixii soo baxayrradwaxaad arnayaad arka haddii waxba loo diido ilmaha yare raadbaradka ah ama maxay hayde dee markaasuun ama sena jiray ama laba jiray markaad waxuu diiddo aajagagagagac iraahda ee ooya maanta raggenii baayac mushtarigii jagagacdaasay noqdeen laakiin qaranku baayac mushtari la-aan wuu noolaan karaa laakiin dowlad la-aan ma noolaan karo qarankeennu innagoon <imitation> baayac mushtari haysan inagoon <imitation> gambe haysan inagoon waxba haysan baynu hargeysa iyo burco iyo berbera iyo boorame ku dhex noolay midbaa laakiin iga soo baxday taa halkaasaan ku joojinaya midbaa iga soo baxday waxaan maqli jiray gabadh lala guursaday baa hinaasta gabadha marka lala guursado way hinaastaa waxay u baahan tahay hinaasatir bay u baahan tahay laakiin weligay ma arag mana maqal intaan jiray cimrii jiray nin hinaasay nin inaadeerkii ka hinaasay oo siyaasaddii lagaga badiyey oo kii inaadeerkii ka bediyey halkuu hambaliyein la rag wai s hambaliyen jireen dumarkuunbaa ficiltami jiray immika waa adduunye gaddoon waa sidaa nimankii salaadiintaaa ee dhexdhexaadkaha ee madaxweynaha qaranku aaminay ay u mar keliyaata isu wareejiyeen weeyaan raggii siyaasiyiinta ahaa mar marka qaar baan wallahi aanan dhegaysan karin waan isdhaafiya raggii siyaasiyiinta ahaa tirii handaran sigist bay wareegeen nacamtii hinaase noocaasa waaba kii lagu waalanayey ba kii lagu waalanayey weeyaan markaa inay raggeennii waasheenoo la doonayo ay u baahan yihiin salaadiintenii maxay hayda inkamida maaha intii badnayd inkamida iyo baayac mushtarigeniaau kala reebi maaye ncilaaj la geeyey u baahan yihiin ln ad walaatolkiibaaumirabe in la qabto wey inlaqabto qaranka laga qabto nimanka baayac mushtariga ah itrihandran sigisti wareegay maanta hantida ugu badan ee somaliland taalla iyagu leh لكن أن دوني إن كي يجو دوني يعني مو يعني كقرن كسومالي لأن دوني إنه صباح أن دوني إما الأدوية هكون بحنا يعني نقرها الله الناس وعلي ويسلا وضع سعتها وحاتين ما ك مت يلا بعيد كمقر مت بما مت بقى كسو هاللي يبى محي حيدا يعني كسو هاللي يبى إنجليز كسو هاللي وأنك ساتك دوني

لكن كي جعلناه كأك محمد سعد ساجد وحيس كوسا شرحي مدحوينا أحمد إسماعيل سمت روحي يسوع شرحي إنه حس بياشه وروسيا صدق بصمة أحمد إسماعيل سماتر وحويدي مركي موسى لدورته يركب يرك بعدي ظلم أوضلو هعبنينه إيه ويل سمايستا

dalkan ka noqdo yaa niyad jabiyey ilaah baan idinku dhaarshe sow nimankii buurta galay ee askarta laayay ee madaxa kaga joogsaday nimankii yidhi waanu ka soo dejinaynaa ee la aaminay ee qarankani aaminay niyad jabkumay ridin isagaa ka koowa cabdullaahi daro walba ka laba ah miyaanay niyad jebin oo lono siururii ma jiro وصدح ذي حسبية قرن آخرة يعني. أيا أيا هل كي كسي وضيع مركون يتشبو تجي قفك بناء آدم كي سدا حدا ليرو يدي ما أنت لو تجبرنا وصانقا لكن أفتبولا أفتبولا مبلي أفتبولا وذهب وحكرار شبيه أو نيت dhexdhexaadka <said> ahaa ayaa kara arjabiyey oo yidhi saddexdaa umbaa umba, umbaa unbaa codaynaya de qofkuu cadhoon karaa tacab buu geliye wakti buu geliye waxbuu geliyey haatan yadan bal idinkaaban idin dhiibaye ninka afar iyo toban sano la soo shaqaynayey madaxweyne siiraayo iyo madaxweyne muuse biixi waxaa la yidhi cimri tagii ciib laguma sogootiyo afar iyo toban sano ayuu madaxweyne ku xigeen saylici ka ahaa maxay haydeeyan somalilan ninkii maanta ina hoggaamin lahaa ee marja aynu u noqonayna e guurtida inoo fadhiisan lahaabuu aha intaasoo madaxweyne ku xigeen baa somaliland soo maray ninka wakti badan muu jirin jaaniskii ugu fiicnaabuu helay

wan waan u qaadanba waaye ba waan u qaadan ba waaye urur baan furanayaa markaa xifaltanka meshan ka jiraa maaha maxay haydayaan muuseanan doonayn kulmiyaanan doonayn xifaaltanka halkan ka jiraa waxa weeyaan qarankanaan la doonayn inuunu noqdo qaran istaagoo la aqoonsado oo fyucur yeesha oo ka maarma ninnin maxay hayd ayaan caaqila nin suldaana nin maxaa adey boqora inay meeshooda iyo wixii loogu talagalay ku ekaadaan o siyaasad soo dhex gelin qarankani haddii la aqoonsado ninka dhallinyaradii isaga iyo cilmigiisi iyo garashadiisaa isku filnaanaysa waxa iisoo hadhay waxyaabaha aynu la yaabannahay dhalinyaradu yaa horta iyagaaba inaga caqli badan ba lacag baa la bixinaya lacag lacag baa socota doolar baa socda dumar waaweyn ayaa ubadkii dolar u qaybinaya horta dhalinyaro imid baan idiin sheegaya doolarkani samada kamu soo dhicin domar dolarao wax halkan laga shaqeeyey iin ka mid ahay in la Marka, ka mid ihiina waxa weeyaan wixii la doonaya in somaliland lagu duumiyo somalilantan la doonayo in la dumiyaa horay u dumi weyda ama bari iga degano ama galbeed iga deggano shisheeyahan la hadlaya markaa barnaamij bay dhalinyaradii soo dhigeen la yidhaahdo ka cun oo ka code ale waa farridiin waad ka cunaysaa ilaa wa wa wo waxaagii oo adiga kaa shaqaysae waanad ka codaynaysaa berri baa inooga hadhay doorashadii maanta markii ololihii dhammaaday markay ogaadeen inaanay inaanay xal kale ka helayn somalilan aanay wax kale ka helayn ayaa waxay idhaahdeen waxaynu ka iibsanaynaa horta ilaahay way illoobeen waxaynu ka iibsanaynaa kaarharkaynu iibsanaynaa markaynu iibsanana illan baahi ba haysa dadkii e waynu kala jaraynaa waan hambaliyaynayaa ciidanka booliska iyo ciidamadas maxay hayde ku guuleystay edhallinyarada sirdoonka ku guulaystay inay dad badan soo qabtaan oo boqollaalkaa urursaday oo ku baayactamaya haddaba baahidu way dhamaata waxna waa la helaa waxna waala waayaa dadkaygo mid baan idiin sheegaya markaad wax kalabaa halkaa iska dhigto ee qarankaagun ka fakerto baahidu waxa abuuraya waa weyaan lacagtaa lagu tusaya nan dolarajebadujii doaa haysato ooijeebadadu jir doa hasato ijebaddku jiro waa inta ilaahay kaaga qoray calafkaaga ee halkaa waxaad marinaysaa casaawajalahaa qoray horti saa u ogow waa ko midda labaad caarkaaganaa diibsanaysaa waa somalilan aad iibinayso jiritaankeenna iyo caarku waa isku mid maaha midaad muuse siinayso maaha midaad muuse ugu codaynayso waa mid aad qarankaaga ku difaacayso waa midaad qarankaaga ku difaacayso haddaba waxaan idinka codsanaya anigoo saara halgana waxaynu uba maanta waxaa loo codaynaya waa qaranka somalilan ma jirayaa mise ma jirayo ta loo codaynayo waa taawiya qarankeenna jiritaankiisa maalintii ugu horreysay labadii kun iyo toddobiyo tobankii maalintii ugu horreysay waxaa baxay caraa baxay uu soo noqdo maalintii ku xigtay covid ne ba iganagu dhacay intaasoo ayuu nahayay maalintii maalintii ku xigtayna e hoggaanku waxbuu hoggaamiya iyadoynu covid iyo xaaladooda ka soo baxnay ayuu cabdiraxmaan xiro siiri qaatay بل هدا عقل جينا كل فكره وحو يري لان يروي انا دي دمتان دي ديارو متيدي سو انا دي بها ليسان ديارو متيدي انا قو حسب بقا وان انا عبد الرحمن نوع عاسا ما نقوني كان بتبانها شاي باسا وضا كشان حسب بقا حسب بقا داتك وقو بحالينا يو شاليبا حسبك قف كلياتك كمتشرون عبد الرحمن عين رباكا كحري. عبد الرحمن <سؤال> تصير سي قاطي و دلي ردي لحمري و و هايدي ترين كودي شعور تودي كعيي ايو ما قراني اختي يركب مدهرات سمي الى بارد يكون هالشي دم بقام موحى اسكالي دولة دا اسكالي مسعرها اسكالي دلي يرى وحكو نقطي دلي يرى كلها وعنطي كاسو إذن كي قرن كسوماليلان أو لجسو لينجسو دولي أو هو ونصو ويرتاي أيها محي هايدين أيها دبر شبين كي لجسمي كرا وحوين دي مراديد وحلس وين العرون لكن أنت حبت قاتين أتبور تفوش ضد ليسو مشاقينس وح أغلق جالنا معها وحصو عنا يانا محا.

oo hablohoodii la caaye oo caarkoodii la caaye oo waxal yaalo wixii afkaa kusoo dhacay oshe oo maxay haday suldaan leh oo xildhibaan leh oo dhalinyaro leh oo dumar leh ayaa intaaba usoo fadiisanayay oo caay haddii onday laga maqlo afkayga erey xataa reer ku saabsan sheikh iyo shariiflo a karaamo leh أنا جمد حيي سعرين ولا جيل لجسوي اللي ماي وح هل كان لجود دبانة تاريخ دو كلا لكن حس بمركز النقطة حس بباليه حس بمركز النقطة حس بباليه نين كمان تا يدو وحل الأوجي هاي أفضل با هوانكا لقولها هوانكا يلا لقولها هذلي

waxaan xasuusinayaa dadkayga waxaan xasuusinayaa somaliland caydii intaa nagu socotay shaksi bini aadanoo ka hadlay o oo reer keliyi ma jiro tii muuse ku socotay annagu annagu ma madaxweyne qaran baanu ahayn annagu reer baanu ahayna madaxweynaha idinkaa dowrtay codka ugu riday ma waxaa kala garan weydeen reerkii aanu ahayn iyo madaxweynenimadii

Je dois dire de moi, l'ava est révéré au Francisa noronaya, l'ava est révéré au Francisa. N'importe qui fait mes yeux ou fait mes yeux, n'importe qui fait mes yeux, on ne me rendra pas. Monsieur Président d'Ismaël Marqile, tout le respect que je vous dois. Vous avez dit, Monsieur Moussa Bédi, il m'a mis un couteau sur le dos. Il vous a pas mis un couteau sur le sur le dos. C'est un président qui était élu, comme vous êtes élu. C'est notre président, à nous. Il doit nous défendre à nous et notre intérêt. Il ne faut pas se mettre en colère après lui parce qu'il défend un pays comme le vôtre. Vous êtes, vous êtes 000, 600 mille, On est 6 millions. Vous, vous croyez que vous avez nous gouverner jusqu'à jusqu la fin Ce n'est pas possible, monsieur. Essayez de gouverner le vôtre. Essayez d'améliorer la vie de votre. Citoyens, et laisse-nous tranquilles. Ça ne marchera pas. Détruire Somaliland. Vous détruirez pas Somaliland. Ça, je suis, suis sûr et certain. Parce qu'il y a des Somalilandais qui vont mourir pour Somaliland, qui défendent jusque bout. Les gens qui que vous financez. J'ai écouté un autre message où vous parlez en anglais et vous disiez, Pour notre bien, il faut. Il faut qu'on on, on, mette des six années où on, on monte des des, des, des des côtés sud et nord de somaliland et des euh, des combattants pour que on établisse pas et, et l'élection vous voulez que l'élection doit échouer mais c'est pas possible monsieur le président on est déterminé d'accueillir à notre notre euh, président, on doit être élu démocratiquement. C'est pas comme vous. Tous les respect que je vous dois. Laissez-nous tranquille. Laissez-nous tranquille. Parce que on sait ce qui se passe là et tout l'argent que vous mélangez avec notre élection, tout est clair, tout est net. Il faut mieux de vous concentrer à votre pays qui souffrent les famines, les chaleurs, et, et laisse-nous tranquilles. Et, et je dois dire, le gouvernement français, le problème qui a aujourd'hui, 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 en Somalie, parmi les pays qui met le problème, le premier, c'est pas le peuple tiens c'est le président Ismail Morghili et sa femme, qui est la même tribu que nous. Je comprends pas. Au lieu de nous féliciter, au lieu de et voir ce que nous on fait en tant que démocratie, ça fait 25 ans je crois que vous êtes président. Et ça fait, c'est quoi, c'est la septième élection de Somaliland ou la sixième, je sais pas. Ils sont Le premier, c'était égal. Le deuxième, c'était égal. Le troisième scénario et le quatrième, c'est Moussa Behi et ça fait ça fait 25 ans. On a eu cinq élections présidentielles, ça fait 25 ans. que Vous êtes président. Si nous, on voulait vous causer de problèmes, ça pourrait être comme ça. Mais nous, on ne veut pas que le peuple jebusien souffre. Alors, restez en dehors de notre élection et laissez-nous tranquilles

in <imitation> dadkii baahnaa inta loo tagalayhaa raashin baanu idisiinaynaa muddo saddex bilooda dhalinyaradii lagu idhaa mushahar baanu idisiinaynaa muddo saddex bilooda wax la qariyaa ma jiro sallibaa lagu wada fadhiya qarankani difaac buu u baahan yahay ilaalu u baahan yahay waxa loo baahan yahay markaa dadkaygo waxaa loo codaynayaa maaha muuse biix cabdi muuse biixi cabdi waxaa lagu dilayaa xiniinyaha loogaga dhegan yahay waxa weeyaan waxaa ii saxeex ma qarankaoo dhan bu saxeixi karaa waxaa aloogu dhegan yahay aqoonsigaha saxeixin ilaahbaan idinku dhaarshe ilaah baan idinku dhaarshey qarankiina ilaa maalintaa loo raadinayey in aqoonsi loo helo oo aqoonsigii halkan saaran yahay in la yidhaahdo ha sixiixin aqoonsiga de dadkaasi yay u shaqaynayaan dadkaasi waxay u shaqaynayaan dadaan innaga ahayn dadaan qarankeenna dooneyn dadaan qadiyaddeenna aaminsanayn ayay u shaqaynayaan markaa waxaan idinka maganahay oy somalilan inta wanaagsane dibad iyo gudaba joogta idinka magan tahay lacag baa ku socota qarankeennu وحش صاوجا لو أتوقع ما قف اللي بصل لي بالله واطفال ما واحد دهون يسويه عيدا كينا لسينينا دفاعية حكومتنا اللي جوك هلوذي يعني إلا إيه يقو حكومتنا ما هيان قررنا ما هيان واحد دفاعية نمت تي يعني دون تي دونيا يعني. لعبتي اللي نقول دمنينا والله صا والله صار شوية يعني. أنت أروح بعده صار شوية ما لا صار مرن أنا قررنا ما ين. أنت العقبة ينقول عطا maqarankeeniibaynu ayanu maxaa ha ka doorana aduunyo aqoonsigeenni wuu soo dhow yahay maalinta sidaa loo doorto ee doorashadu dhacdo haddii allaha ooodali ogolaado aqoonsigeenuna waxawe todobada cishabad marka xalaa ugu horsmqoonsigenni dad xanuunsananu haysana inta yare ugu yar baan idinka sheegaya dadaan awoodi karin baynu haysanaa inay meelo kala tagaan o basaboorka soo qaataan waar basabor baa lagu gumaystaa dadkeena basaboort qof kariyuhu faiistay oo ladoonaya in meel la geeyo ayaa intii loo soo siday basabor naftu ka dhacaysa maanta hadaynu danuadaynu maxay aadlayna aqoonsado mawaaa umalns innu baabor baryn mawaxaad u malaynasa innu baaborbaryno maanta taiwan baa labiyo labaatan milyan saxeixday waxay u saxeexday inuu noqdo dhakhtarka ugu weyna geeska afrika oo dhan ku yaalla ta fulinaysaa waatii waxaasoo dhan baa la yska kaa hortaagaya waxaas oo dhan ayaa mashaariic laga wada dhiganaya wallaahi baan ku dhaartey bilaahi baan ku dhaartee intaasaan somalilan u soo halgamayoan joogay ilaahay wuu iga fadalay been ma sheegayo

ama ingiriis ha ahaado ama maxay haydeyaan maraykan ha ahaado ama yurub taa kale ha ahaadee ma jiro muuse biixi maxamed kahin cabdullaahi dirawo mii basabore haystaa wax kastoo dhaca somaliland ma meel uga baxeen balni dinka baanidiin biibay meel allaalo meelay kaa tegayaan ilaa maalintii taa la sameeyey illaa maalin ka telefoonka iga dah meel ay kaa tegayaan kuma jirto meel ay kaaga kaa maxay hayday kaaga dhaqaaqayaanna ma jirto waa dadkaa kugunanoon ubadkoodii kula nool yihiin maatidoodii kula nool yihiin wax kula qaba kula wadaaga in meel laba kaa tegin laakiin maanta markay kuwaasi maxay haydayaan tagaan ay wax waayaan berri waxay ku noqonayaan maxay haydayaan ingiriiskii bay ku noqonaya iyo dhulalkay ka yimaadeen bay ku noqonaya marka hadal badan haan lagama buuxsho waxaan idinku soo gabagabaynayaa dadkaygoo idinku soo gabagabaynayaa qarankeennu wuxuu u baahan yahay nin qarankan jecel waktigiisa usoo huray naftiisii iyo wuxuu haystayba geliyey ayuu u baahan yahay kaasina waa kuma waa muuse biixi cabdi muuse biixi cabdi weeyaan haddaan indhaha la iska ridayn wax kalana laguma haysto wax kalen looguma dheganaa waa maxaad waxaa iigu saxiix wo bal dib ugu noqda ilan dadkeennii bahalkanaynu ku wada jirnaay taabta oo dib ugu wada noqda oo eega oo ila soo arka ninaan maanta hanti ka samayseen ma jirto intaasaa la siinayaa intaasuu doonaya intaasaa Inta Inta la siinayaa intaasu doonaya maqarankay wada murdin ma qarankay wada qaadan waar idinkuna dadka ka xishooda nabadda inta la yahayna wabaa lawdaleeya nabadda inta la wada yahayna waxbaa lawadaleeyahay maalintaad nabaddaa carqaladaysaana nimanka baayac mushtarigaaban gooni u la hadlaya ee iswada garanaya ee midna bositifa midna negatifeka ah warkiina waa la hayaa sallibaa lagu wada fadhiya ninna maalintiisa ma dhaafayo ninnaa maalintiisa ma dhaafayo laakiin dalkan tii loo soo maray nin walibana wuu ogyah halkii nin waliba ku sugnaana maalintaa wuu ogyah markaa nimankiinan baayac mushtariga ah ee baasaboorada haysta iyo nimankiina kulmiyihii hore ee baasaborada haysta e xagga kaloo wareegay ee wixii ay cuneen raadinayan iyo nimankiina kulmiyihii hora ee enjiyoyada soomaaliya iyo xamar haysta iyo somalilan ku soo samaystay ee afgooda boqolka jeer ay kaga dhacayso soomaaliya soomaaliyada leh aryahuy dadku ma caqlilaa dadu ma dhoohanaa dadku ma dhoohanaa sidiinay wax garanayaan waxbaanu garanaynaa tanna waa la dhistay oo waa la dhisay oo waa lagu dhaqday oo islaanta yaree jingada yar shobin santarka ku qoratay ayaa wax gashatay nabaddaas ninka ku kibra waxaanu idin ka codsanaynaa ciidanka qaranka iyo iyo, iyo blaska iyo nabad sugidda iyo c id da iyo sirdoonka iyo maxay haydeeyeen ijesha cid walba waxaanu ka codsanayna waar waxaa halkaa lagu wada fadhiyaa waa nabad nabaddaana waxa ku diilimaanada ku duulimaada ninkay ugu badisay eed boqolka doollar ku ilaalinayseen ayaa ku duulimaada oo doonaya ubadkiiniila iibsado nimankaa ama jeelka ku hubsada ama idab ha yeeshaa oo ha ka aamusnaadaan oo ha a ha ka maxay hayde dambi la aadaan doorashadaa kii ilaahay u qoray baa helaya kii ilaahay u qoray oo reydi uu maxay ahayde uu u boqran yahay kii ilaahay u qoray baa helaya laakiin dadkayga somaliland jecel waxaan u sheegaya ninaan idinka dhoofayn ninaan adduniya idinka dooranayn ninaan nairobi tegeyn ninaan meelkaa tegeyn ninaan lacag soo qaadanayn ninaan qarankaaga kii baarlamaanka dhagaxii saddexaad ahaa u codaynaynay og iinuu qaranka duminayo ninaan gaariyo baroon saaraynin ayaa idinla jooga rag baa idin ilaalinaya raggaa idiin soo halgamay ee maantana u taagan inay weli idin ilaaliyaan e la ilaashada dalka dalka la ilaashada oo yaana inagu soo noqon xataa xisbigoodu yaan inagu soo noqon xisbiyadaa ilahay doorte kale dadku way buuxaan dadku waddani uun maaha waddani waa laysugu tagin dadku waddani uun maaha xisbiyadaa kalaba doorta waxa weeyaan dadkayga waxaan idinka maganahay inaad kaarkiina ilaashataan caarku waa muhiim caarku bal waxaad weydiisaan nimankaa ama baayac mushtari ha ahaadaan ama siyaasiyadan ha ahaadaan weydiiya ina kaarka codaynta haystaan ma haystaan maba tagaanba waa maba haleelayaan badee ya ma haleelayaan markaa wixii ay u barteenna way doonayaan dastuurkeennii bay u fureen hawadeennii bay siiyeen

axmed ismaaciil samatar iyo ururkiisa hillaa la soo saaro doorta maanta hadday nimankaa isaaq isqabsadaan axmed baynu dooranaynaa maanta hadday iyagu iska hor yimaadaan axmed baynu dooranaynaa aniga fikirkaygu waxa weyaan fikirkayga xor baanu ahay halkaasaan usoo fadhiistay saaxaddaasaan fadhiya mid gu qasabtay anaa u soo fadhiistay waxa weeyaan inaynu soo celinno madaxweyne muuse biix cabdi oonumber two ga ah inaynu dooranno horseed inaynu doonanno hilaac inaynu dooranno kulmiya saddexdaa xisbbaynoo soo noqonaya waa fikirkayga xor baanu ahay adeer caqligayguna wuxuu ii sheegayaa qarankan ninkii soo halkii ugu dambeysay joogtee briijkaa yaree la doonaya in laga tallaabo ka tallaabaya aanaan beritora ka warwarayn hadday hooyada e xanuunsato iyo e hadday walaashaa xanuunsato talo dhaktar maaad ku geyn anaan ka warwarayn oo aanaan u tegeyn dal kaloo nucbascon waxaa dadku ku ixtiraaman wa nama itiamarkaad adigu tahay ka hooseeya

je suis désolée les peuples, les peuples juifsiens. je suis désolée pour vous, mais nous, on doit se défendre, on doit, on doit se défendre, parce que on a besoin de notre indépendance. Et on ne peut pas être toujours derrière quelqu'un. ballanteenu waa kulmiye horseed yihla iyo madaxweyne muuse bixi nambertuuga shan sano haddii ilaahay idhaahdo nimankaa baayac mushtarigiina way waxay noqon doonaan niman dalkooda iyo dadkooda iyo maatidoodaba u tura oo aan iibsan wayna iibiyeen ilaahay ha iibiyo ilaahay baa wax siiyey aaa baa ilaahay baa ku cuqubaynaya aa waxay maxayahada nagu samaynayaan السلام عليكم ورحمه الله وبركاته